قال هنا هنا دوكا نولا شنو كودستانتي نولا شنو كودستانتي نولا شنو كودستانتي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومرك لي برامج كل رقالة هي جن عسجة تضبط كنا برامج كل رقالة هي جن عسجة واحد نقص وقعدنا دون نقد مهمة أو كهل ليا بانك يهور مرينتا بيرها. waxaan wax iska weydiin doonaa baaranka iyo horumarinta beeraha waa maxay baaranka horumarinta beeraha ujeedooyinka loo aasaasay iyo waliba baaranka horumarinta beeraha wuxuu kaga duwan yahay baaranka ganacsiga iyo sidoo kale muxuu noqonayaa xiriirka ka dhaxeeya baaranka horumarinta beeraha iyo hay'adaha iyo su'aalo kale oo isla markaasi aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga faa'iidooyinka iyo waliba khataraha soo wajaha baaranka iyo horumarinta beeraha. todobaadkan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan ku soo marti qaaday Yasiin Cabdiraxmaan Caweys oo ah aqoonyahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ee ku soo dhowow. Yasiin, aad baan ugu dhowey Xasan, waana mahadsantahay inaad ugu soo marti qaaday barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. bal marka ugu horeysa aan isweydiino waa maxay baananka horumarinta beeraha? markaan ku hadlayno baananka horumarinta beeraha waa baanan u gaara inay ka shaqeeyaan horumarinta beeraha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalagga beeraha. marka iyagu xooggooda waxay saaraan maalgelinta ugu badanna ay ku sameeyaan waxa weeye wax soo saarka beeraha weeye. baananka noocaas la yiraahdo baananka horumarinta beeraha la yiraahdo. sax. marka waa maxay ujeedooyinka loo aasaasay? ujeedooyinka loo aasaasay waxaa ka mid ah waxa weeye waa sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka xagga beeraha ee dalkaasi uu leeyahay. oo waxa weeye marka la doonayo beerihii la beerto waxa loo baahanayo maalgelin. qofku waxa laga yaaba inuu dhulka hayo sidoo kale inuu beerihii laakiin uu baahan yahay tusaale mashiinari iyo kale micdaadkii wax ku beeran lahaa hadday noqdaan kuwii lagu fali lahaa beerta kuwii harfastinka ama lagu goyn lahaa. waxa weeye markuu dalagu soo gaayo lagu goyn lahaa markaa waxyaabahaas uu ka caawiyaa bankigan jeedka loo aasaasaya uu yahay inuu ka caawiyo inay helaan dadkan beeraleyda maalgelin maadaama iyagu dhulka ma haystaan ama fikirkii beeraha u haysto qofka doonayo inuu mashruuc beereed uu waxa weeye u maalgashi ku sameyso marka waa inuu helaa meel uu maalgashi u keeno. marka ujeedka ugu weyn waxa weeye sidii dalkaasi wax soo saarka beeraha uu kor ugu qaadi lahaa isla markaana wax soo saarkii guud ee dalka GDP-kiina uu kor ugu kici lahaa. marka maxaa la oranayaa muxuu kaga duwan yahay baanankan horumarintu baanankii kale ganacsiga? baananka kale ganacsiga markaan ka hadlayno isbarbar dhigno iyo baanankan kale iyagu gaarka u ahaa oo ka shaqeeyaan horumarinta beeraha. baanankani waxyaaba kulita waxa kamid xagga maalgelinta oo kale baanankan horumarinta beeraha iyagu maaha kuwa raadinaya macaash sida markaan barbar dhigno bankiyadan kale ee ganacsiga. marka xagga markaanu eegno bankigan ganacsiga waxa loo sameeyay macaash badan laga sameeyo laakiin barnaam bankiyadan horumarintu iyagu shaqadoodu waxa weeyaan sideebaa kor loogu qaadaa wax soo saarkii dalka saarka xagga beeraha ee dalka. marka waxyaaba kulita waxa kamid a xagga muddada maalgelinta baananka la siinayo iyo sidoo kale macaashka ama waxa weeye reidkan ay charge garaynayaan reidkan ay ka qaadayaan macaashkan ay baananku ka faa'iidayaan maalgelinta la sameynayo ayaa kala badan. marka baananku si u dhiirigeliyaan wax soo saarkii muddadii waa loo kordhinayaa muddo ku filan baa la siinayaa sidoo kale waxaa la siinayaa profit rate-kii la charge garaynayo waa inu noqdoon profit rate aada u yar si ay markaamaalgelintii la siinayo. marka taasi waxay ka caawinaysaa in uu helo qofkii wax beeranayay marka inuu helo maalgelin muddadeeduna dheer tahay isla markaana waxa weeye profitkii la charge garaynayna ama profitkii laga qaadi lahaa ama macaashka laga qaadi lahaana uu aada u yiri marka furagooda marka waxa udhexeynayaan arkaynaa marka waxa weeye maaha iyagu bangiyo macaash raadis marka la eego marka la barbar dhigo bangiyada kale iyagu ganacsiga taasay inta badan u aragnaa maalgelinta beeraha ay ku sameeyaan baananku ganacsigu inay aada u yar tahay ama aanay hadday doonto mararka qaarkood laga yaabay inaanay jirin bay maalgelin ba ku sameyn. marka aynu ka hadlayno dalka Soomaaliland marka baananta horumarinta beeruhu maka jiraan? may inaga dalka inamika kama jiraan baanan horumarinta xagga beeraha laakiin waxaa ka jira bangiyo ganacsi maalgelinta ay sameeyaana waa maalgelin aada u yar beerihii ku sameynayaan waxaa beeraha oo kale marka waxay ka caawin karaan tusaale ahaan oo kale xaggii beerashadii micdaadkii oo kale ka caawinaya mashiinarigii wax lagu beeri lahaa lagu caawinayaan ama wax lagu goyn lahaa bay ka caawinayaan sidoo kale waxay ka caawinayaan shaqaalihii oo kale geli lahaa ka shaqeyn lahaa beerta waxa kale ka caawinaya waxa weeye marka lagu jiro xilligan lagu jiro moosimkii lasoo gaaro ama xilligii beerashada lasoo gaaro ayuu wuxuu ka caawinaya waxyaabihii ay u baahnaayeen beeraleydu inay waxa weeye wax ku beertaan oo dhan kharashaadkii geli lahay oo dhan bay maalgelintaasi iyagu ka caawinaya. waxay sababta inaga hortaagan inaynu dalku yeesho baananka horumarinta beeraha?
هدي سوي من جهة تاعي نمشي في واحد تاسكو حرام تقول إن كل يوم نينو كحكومة دهان إيه إني حقي وحوي ولا إسكاس ده وخصوصا من حقي حكومتي إيه هي دهان دولت يلا ما أنت نعيش كود الشقية حاجة بيرة أما خصوصا كبيرة ووسردي بيرة بكملة وحكملة وملا مرك اللي جه الله إياه وخصوصا كبيرة سكر لغو قادلة هي دي دولت دي دكتور تون بمرك هالك قريب كنا قنعي مرك إنه كل يوم نوني مرك عين وحوي عين كل دقائق نو أيوم بينك حقو waa in ay dawladdu ama xukuumadu ay sameeyso baanan u gaara una horumarinta beeraha si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha taasina ay keento wax soo saarka guud ee dalka inuu kor u kaco isla markaana la helo food security imkeenno waxaan cunayn hata laane in aan haday waqtiyada qaar xaaladaha qaar ay arkaada waxyaabihii inuu in wax ka dhigin ma hayso sax marka horta in aanu helo cunto in dalag inagu filan u soo qo inta dheeraadkan inuu sameyn karno marka inaan dhigaalku kaydsano si xaaladaha adag markii maadaan waxa weeye kaydkaas loo isticmaalo marka intay leg ayuu isla markaasi ka qaadan karaa horumarinta wax soo saarka beeraha ee bangiyadani bangiyadu tiitoor weyn ku yaalan wax soo saarka beeraha oo tiisana horo soo sheegay marka waxa kamid ah qofka markuu baahan yahay inuu maalgelin beerihii ku sameeyo wuxuu baahanayaa waxa weeye markuu beer dooni mashruuc beereed inuu soo qabto ama uu maalgash ku sameysto waa inuu helaa maalgelin helaa qofka mashruucan doonaya inuu ku dhaqaaqo inuu fuliyo marka bangiyadu waxay ka saaxiibayaan ama ka caawinayaan maalgelinta uu baahnaayo marka qof kasto doonaya beera ama shirkadahaada ama qof ahaade ee leh isugu doonaya inuu wax beerto tusaale ahaan oo kale micdaadku way ka caawinayaan balse sidoo kale waxyaabihii looga baahnaa beer falashada oo dhamna way ka caawinayaan hadday noqoto waxa weeye waxyaabihii casharaadka lagula dagaalamayay laga hortagayay hadday noqoto waxa weeye siriski iyo waxyaabihii lagu waxa weeye beerta waxa weeye waxa weeye markaa beerta la doonayo inaynu la falo kale siriski loo isticmaalaa beerta oo kale waxyaabahaas oo dhan buu ka caawinaya wax kaloo ka caawinayaan waxa weeye baanankan horumarinta aynu ka hadlayna waxa weeye ka caawinayaan waa dhammaan maalgelinta nooca u baahan yahay hadday noqoto maalgelinta mid muddadeedu yartay oo ah mid muddadeedu ka yartay sanad tusaale ahaan oo kale ama mid sanad ka badan oo ah maalgelin muddadeedu ilaa shan sano mid shan sano ka badan waa in markuu waxa weeye qofkan ama ciidan beerta falanaysa ee beerta mashruucan beerta samaynaysa haddau baahdeen micdadu waaweyn oo lacag badan ku baxay mashinari waaweyn oo lacag badan ay ku baxayaan marka maalgelintu waa inay qaadataa muddo dheer qofkan kusoo celiyo waayo sanad walba inuu qayb iska celiyo waayo sanadkaa markuu dalagu soo guu dalagaa iibiyo maha lacagu ku celin karayo lacagta kasoo galaysa marka wuxuu u baahan yahay muddo dheer in la siiyo sidoo kale ama ahaanbay miyaa iskaga bixinaya dee waxa jiriya dee ha waa maalgelinta loo sameynayo deyn bay ku noqonaysaa qofka dhow iska bixin doono ama shirkad ha noqoto ama qof ha noqdee waayo marka cidda asaasta baananka horumarinta beeraha yaa leh mas-uuliyadda asaasidda marka beeraha qudheeda marka laga hadlayo horumarinta baananka inta badan waxaa mas-uuliyadda in waxa weeye ay saarantahayba mar walba waxa weeye waa xukuumadaha weeye waayo xukuumaddu iyadaa laga rabaa in la timaado qorshihii lagu horumarin lahaa beerihii marka waxaa ka mid a markaa in la sameeyo bangiga horumarinta beeraha si uga qayb qaato horumarintii beeraha oo dadkii beeraleyda ay helaan baanan u gaara inay ka helaan maalgashi waxaweeye maalgashi xagga beeraha marka bangigan oo qura maaha waxaa jira bangiyada ganacsiga marka laga yimaado sidoo kale waxaa jira bangiyo iyaga u gaara un shaqooyin gaara inay qabtaan bangigan horumarinta beeraha kamid a bangiga waxaa ka mid a horumarinta warshadahoo kale bangiga u gaara oo maalgelimaha siiyo un warshadaha oo dhiiri waxa weeye u gaara un maalgelinta waxa weeye warshadaha waxaa jira bangiyo u gaara xoolaha nool oo kale oo wixii maalgelina looga baahdo o dhan laga helayo ayaa jira waxaa jira waxa la sameeya bangiyo iyagana sidoo kale u gaara un maalgelinta guriya loo qaato marka muxuu noqonaya xiriirka ka dhexeeya baananka horumarinta beeraha iyo hay-adaha xukuumadda oo kale waxaa jiraya dabcan xiriir baa ka dhexeynaya baanankan horumarinta beeruhu maadaama aan ahayn bangiyo mucaashiraadiisa waxa ay tahay markaa baanankaas inay sameeyaan bangiga horumarinta inay sameeyaan markaa xukuumadii mararka qaarkood wadamada qaarna waxay sameeyaan waxa la yidhaha sanduuqa horumarinta beeraha markaa dhaqaalaha lagu shubaa dhaqaalahaasaa dabeetana laga maalgeliyaa dadkii beeraleyda si wax soo saarka kor ugu soo ama baanan baa la sameeyaa baanankaasaa maalgelin sameeya waqti dheer leh macaashkeeduna u aadi yari ayay sameeyaan marka xiriirka ka dhexeynaya markaynu eegno bankigan horumarinta iyo waxa weeye markaynu ka hadlayno hay-adaha kale dowladda xiriir wuxuu la yeelanaya sida bankiga dhexo isagoo liisankii isagaa siinaya waxa weeye sidoo kale dabagalkii iyo korjoogtiintiiba qeybu ka noqonaya bankiyada xeerarkii lagu maamuli lahaa iyo waxa weye xeer nidaamiyaashii iyo siyaasadihii oo kale bankigii dhexo kasoo baxayaan sidoo kale marka laga hadlayo xaggan beerihii guud ahaanba horumarintii beerihii
waxyaabaha iska kaashanaya wax ka mid ah wasaaradda maaliyadda iyo kala kamid ayaa soo gelisa waxa soo gelisa wasaaradda beeraha baa soo gelisa waxa soo geliya jaamacadaha iyaguna bixinayay waxa weeye waxbarashada beeraha baa soo geliya waxa soo geliya hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha maxalliga iyo hay'adaha UN-ta ee ka shaqeeya xagga beeraha oo kale dhammaantood waxay noqonayaan dad daneeyaal oo isku xiran oo ka wada shaqeynaya dhammaantood xagga horumarinta beeraha marka xiriir baa ka dhexeeya inta badan bangiyadaasi waxa bangiyada horumarinta wax aasaasaba waa bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ayaa bilaabay raasmaalka lagu aasaasiyo banka taa macaash kasoo xataa hadhow kasoo baxa bangigaas waxa dib loogu celiyaa bangiga ama wuxuu noqdaa lacagta macaashkii sanadkaas sameeyaan dhigaal waa haday xaaladaadu isoo wajahdo bangiga lagu maareeyo ama wuxuu noqdaa lacagtaasi lacag dib loogu celiyo oo lagu kordhiyo lacagta hore markii hore maalgelinta banka uu sameynayay dhowaan waxaa qabtay shir caalami oo markaasi lagaga hadlayo dhaqaalaha qaranka dabcan horumarinta beeruhu qayb ayay ka ahaayeen maadaama markaa aynaynu lahayn baanan markaasi iyagoo u gaara beerihii xoogana waxa markaasi shirkaasi lagu soo bandhigay in la saaro dhinaca beeraha horumarinta beeraha marka qaab noocee ayaa la odhan karayaa maadaama muddo bangigiina aanu jirin waa lagu horumarin karaya waa tallaabooyinka ugu waaweyn ee la qaadayaabay ka mid tahayba in la qaado in la sameeyo markaa baananka horumarinta beeraha si dee kor loogu qaado wax soo saarka beerihi haddii aanay jirin hay-ado ka shaqeeya oo maalgelin siiya beeraleydii dee horumarintii beerihii iyo halkii aynu doonin ma gaariso wax soo saarkii xagga beeruhuna kor ku imaaya marka waxaweye waxaan odhan karnaa waxa weeye haddii la doonayo in laga shaqeeyo horumarinta beeraha waa in xoogga la saaraa si loo heli lahaa hay-adihii maalgelin lahaa beeraha wax soo saarka beeraha maalgelin lahaa qeyb ka qaadan lahaa wax soo saarka beerahana inuu kor kaxan in la helo ugu horeeya markaa waxa weeye baanka horumarinta waxa weeye beero marka sidaa loo maareeya khataraha soo wajaha baananka horumarinta beeraha kale waxaa jira markaynu ka hadla dee khataro badan baa soo wajahaya oo waxaynu ihi marka laga hadlayo beeruhu waxa weeye khatarahoodu aad bay u balaaray sidaasaana inta badan bangiyadan ganacsigu aanay ugu dhiirin in maalgelin ku sameeya beeraha waayo imika waxaa laga yaabaa waxyaabaha aan qofkan beeraleyda isaga aan ku xidhnayn baa jiro awooddiisa ka baxsan duufaanaa dhici kara waxaa mararka qaarkood waxaa dhacday in ayaxba uu baabiiyo waxa weeye dalagyadii la beeranayay laga shaqeynayay roob la-aan baa dhici karta oo waxyaaba awoodii qofkii ka baxsan taasi waxay keenaysaa markaa in hadhow qofkii awoodi kari waayo maalgelintii la siiyeynu iska soo celin kari waay markaa bangiyadii maadaama khataraha noocaasi ku gidaaman yihin way yaraanaysaa maalgelinta ay siinayaan beeraha maadaama iyaguna waa asaasiya inay dee macaash sameeya laakiin bangiyadan horumarinta beeraha ee xukuumaddu leedahay iyagu waxa ay sameynaya mar walba waxaa dacminaysa sidoo kale oo waxa weeye xataa hadduu yaraado maalgelintii xadigii lacagta ee hayeen ee fankii yaalay banka ee lagu maalgelinayay hadduu yaraado in haddana fan kale oo dheeraha lagu biiriyo si ay waxa weeye maalgelinta bankiguna ay usii ballaarato marka mar walba waxaa leegayaa masaaxo intee leg baa inoo bannaan oo waxa weeye aynu wax ka beeran karna masaaxadaa marka la helo ayaa la odhan karaa xaddi intee leegoo lacageed baa loo baahan yahay in maalgelin lagu sameeyo markaas si loo helo wax soo saarkaas maalgelin badan waxaa jira dalka ay ka sameeyaan baananka ganacsiga oo kale mar haddaan u jirin baanankii beeraha oo kale maxaa la odhan karayaa kolley dhinacii beeraha qeyb intee leg bay kuleeyihin baa la odhan karaya kuwa qudhoodu markaan eegno xagga beera xagga waxa weeye beeraha maalgelinta beeraha la siiyo ay siiyaan bangiyada ganacsiga ee dalka jira way yaryihin bangiyada ganacsiga ee dalka jira way yaryihin bangiyada ganacsiga marka aynu ka hadlayno bangiyada ganacsiga dadku waxay u yaqaanaa noocaan la yidhaha confessionalka ribowiga laakiin bangi ganacsi marka laga hadlayo waa islaamigna uu leeyahy sidoo kalena waxa weeye bangi ribowigana uu yahay marka bangi ganacsi marka leena waxaan uga jeednaa waxa weeye waa bangiyadan islaamiga waayo maaha bangi dee sadaqo bixinayo charity u aasaasan waa bangi dee isaga laftiisu macaashiraadsi laakiin qaabkii maalgelinuu sameynayay tahay qaab ku saleysan shareecada marka bangiyadan maalgelinta sameyo bangiyadaas waa aad ba u yar sababtu marka waa maxay sababtu waxa weye waa nagan in khatartooda oo badan awood iyo muddadan dee waxa weeye lacagta lagu soo celinayo oo kooban awood ayaanu saamaxayn markaa in ay waxa weeye khatarahaas muddadaa dheerna ma sameeyan khataraha intaa leegna waxa weeye ma qaada waxaana bata khatartu hadday badantahay waxaa badanayaa in ay adkaatay dadkii beeraleyda lacagta inaanu soo celin marka lacagtaasi maadaama lacagtaasi aanu soo noqon oo dhif wala dhaco taasi waxay keenaysaa khasaare soo wajahaya bankiga bangigiina waxaa loo aasaasay waa in macaash markaa laga sameeyo marka khataraha awgeed baa keenaya inaanay baanan ku dhiirin inay maalgelin ku sameeyaan waxa weeye beerihii waayo beerihii oo qura imika qaarna waa roobkay ku baxaan waa beerar ku tiirsan xagga roobka qaarna waa qaar waraaba marka maadaama mararka qaarkood biyuhu ay yaryihiin roobabkaynu helin ay yaryihiin xalalka kale waxaa ka mid ah in meelaha dhow ee biyaha laga helayana biyaha lasoo qodo lasoo saaro
أي نقدان بيره كوا وحصو صار الله بيه تمان كي بلاط هل كي هايين موسم هذا كار حلية كارون يمر كا أي وحص طلع وحلا بيرتو كورا أما بيه هم صعدوا وقت يدرو كده ولا قبته والسنة كا أنت أي ترتو أنت عن فبلان أنت عن روك اللي هن بيه على جو رابيو مر كروك كده أنا بيره هنا لجو رابيو بيه هنا لقبته صح تاسو كلا والله سمين كده ملقيين بالو سمين كرا وبيه هنا بيه لصو صارو أما علاقة لقبته بيه لقبته يقول صح والله سمين كرا مر كا يجوا أت بيجري ملقيين تاي سيم هنا يا وحوي مركان قال إنه إن وحوي بانك كان جناحسو صح مركا لكن محا لصمين كرا محا لصمين كرا وين بانك دحو سياسي اللي جمعته وكهر مرنية بيها صح مركا وين وصوص على قرشة إن وح مالجلين تبانك أي سمين يا إني بيرسنتج معينة أي شام أي كي شام بير سلام بقولك بطبعا أما بقولك بلباتن إن الله قانته يو دين عبارة مركا تاسو كلا نوا وسياسة خلوا إنت لقاري اللي فتجيه ونقول كتير تنيت بدلوا نقان كاريسا ما بدلوا نقان سينا أدي هذا يوم هاد سنة هاي ياسين عبد الرحمن عويس وآها قويان كوحال دارين على غالاه يكن عسيقة وان برامش كان تضبات كان قصو مرتي قاضي برامش كي دقالها يجنع سيغا صدبات كنائنو كسو قادر نبانن كي يهور مريطة بيرهانا انتا سيغا كسو كبكبين يا دقالهينا إنينو دوكا نولو شينو كودستانتي نولو شينو كودستانتي نولو شينو كودستانتي